gudubsada adduunka iyo goobyaalka aan dhicin garta iyo maguursada gadaal aan u raacnay soomaali gebigeed gees kastaba ha joogtee maxay guulo dubiyeen maxay gaagaxsheen nabad geedkii la beeraba gunta maxay ka gooyeen goortay hagaagtaba gadaal maxay u celiyeen maxay kala gurkeen iyo gar exeed ka taliyeen guddi iyo maxay beelgarashada ka iibsheen guurtiya degmiya gobol maxay kala gadeen oo gaargaar u shiriyeen midba gooni taageen gaf maxay ku doodeen maxay gulf abuureen gacal kala fogeeyeen gabaygiyo ujeeddada aan soo gabagabeeyey guuxiyo dareenka iyo gujadiyo jilaafada go-i weyday waayaha gunta waxay ku haysaa gumaystaha gabanayo inuu gacanta lagu dhigo giigayna maamulo u golgolanayo goobaayo oo raba waase garasho xumadiyo isticmaar gaddiiso xaajada guracaniyo gardarrada caddaanka guule uma aqbalayo gidaar aan dumaynayo geesiyaasha qarankoo gubanimada jecelo goortii dagaal dhaco ka guulaysta cadowgo gudayo aan ladinba giddii lagu hurdaayo rabbi ha u gargaare gooba giigayna daafaca soomaalina gun iyo baar soomaalina gun iyo baar qof layskuma gabanayo qof walba wuxuu galo ama gudo ogaanayo gooray haataba goob lagu xisaabtamo rabbi guulo idinkiis waynu gaari doonaa taariikh aan go-ino gadmashada aqoon iyo gudubtaduna waa marag gudubtaduna waa marag ee allow noo gargaaroo dadaan kala go-ayno go-aan qura ku dhaato geediga hayaanka iyo galladiiyo barwaaqada ku guulaysta naga yeel allow noo gargaar allow noo gargaaro allow noo naxariiso akhriya adduunka allow noo naxariiso.